maareeyaha hay'adda duulista iyo madaaradda Soomaaliland ayaa saaka hortagay gudida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa uu horeyntii faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha gudida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland. Gudida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay ka wakiil yihiin golahii inta uu fasax yahay, marka waxay ka dhigan yihiin inay yihiin golahii oo dhan oo fadhiya imka. Marka waxay kugu yeereen inay ka wareystaan warbixintaada iyo wixii xoga ee aad hayso, ee aad shaqadaada ka hayso, waana waajibaad ay xaq u leeyihiin adiga laftigaaguna aad warbixin naga siiso sida ay hawlu kugu socdaan. Kusoo dhawo maray inkiisa waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada ee Soomaaliland, waxaana uu ka hadlay qorshayaasha hay'addaasi. Maadaama berigii hore hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland ay isku jireen oo ECAWA maamulaysay oo Nairobi laga maamulayay, diyaaradu waxay helayeen xorriyad ay Soomaaliland ku yimaadaan, Soomaaliyana ku tagaan. Maadaama hawadii la isku qabsaday oo maamulkeedii jujuba xamar loo geeyey oon la isku waafaqsanayn, waxay qolada Muqdisho isku dayday inay falaydada carqaar carqaladayso. Labadii sano ugu dambeeyey hargeysay imanayaan. Arrintaas hay'adda duulistu dagaal xooga bay ka gashay, falilaahi alxamdu wayn ku guuleysanay. Falaydadeenana waa falayda innagu aynu maamulno oo toos heshiis inoogula jira. Waxa kaliya saameysay waxaan diyaaradii carabta ka imanayay. Diyaaradahaasna ajendaha koowaad ee la isku qabtay wuxuu ahaa, maadaama qolada aanu sahayno, waxaanu iska rabnaa heshiis laba dowladood oo laba geesooda inaanu helno, si haddii ay idiraahdaan idin la soo xidhaan, idiraahdaan hargeysaha tegina, aydan amarka uga qaadan oo heshiis annaga inaan nagula jirtaan aa u sheegtaan. Waxaan ka rabnaa heshiis laba geesooda inaynu galno. Arrintaas baa iyagana runtii ay ka warwareegeen, innagana sababtay in diyaaradaha la joojiyo. Haddaynu dowlad ahaan ku adkaysanay positionkeennii muddana sannadii state bilood ay xaynibnaayeen, markii dambe waxaa na dhexdhexaadiyey, qolooyin fara badan baa na dhexdhexaadiyey, waxaana Soomaaliland garteenii aan si fiican intaa nimid anugu aan u present gareeyey, waxaan soo bandhignay heshiisyadii kula jiraan falaydu bay dowladaha adduunka odhan. Heshiiska ay Eritrea u saxeixdeen, ee Suudaan u saxeixdeen, ee Soomaaliya u saxeixdeen, maxaa Soomaaliland ugu saxiix weyday? Iyagoo wada koobiya ayaan u diray. Markaa gartiina inaga helay way aqbaleen, waa sida daawanayseen si filaafishukoodii bay la xidhiireen. Maalmihii dhaweyto way inaga heshiis la galnay diyaaradda falay Dubai, iyadoo ay wakiil ka yihiin Dubai Civil Aviation Authority iyo diyaaradda kale Air Arabia oo iyadana ay wakiil ka yihiin Shaariqa Civil Aviation Authority. Labadii heshiis oo rasmiya oo Soomaaliland u rikoord garaysan oo xataa noo saamaxay, heshiiska waxaa ku qoran in Soomaaliland laga caawiyo duulimaadada iyo madaarada. Maaha inay diyaaradoodu inoo timaado oo keliya, diyaaradda markay inoo timaado faa'iida inaga helaysa, laakiin maadaama Imaaraadku wadan dhaqaale leeyahay, heshiiska waxaa ku jira in wixii khibrad iyo farsamo iyo tababar ayna dhaamaanna inay naga caawiyaan, inay inoo furaan iskuulladooda Civil Aviation-ka lagu tababaro, oo shaqaalaha qaybahan u baahnay tababar in runtii inoo furaan. Diyaaradahaas waxay falaydkoodi bilaabi doonaan iska joolka si ay u sameeyeen bisha Sebtembar, imika inagu soo socota, midna kowda bishay bilaabaysaa, midna tobanka bisha. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in garoomadeena ay noqdaan meel la isku halayn karo oo falayda badan oo multi wada leh, waayo rakaabka reer Soomaaliland waxay u baahan yihiin qofku markuu silaa safar inuu diyaarado kala doorto xoogaaya, oo suuquna aanu cid keliya ku keliyeysan, ay dadku helaan choices iyo falayda jaban oo la isku halayn karo. Hay'a amniga intaasoo dhowe u dhammaystirayn saddex shay baa madaxa hargeysa ka dhiman, oo qorshahaygu yahay labada sane soo socda inaan hirgelino. Saddexdaas shay ka dhiman waxa weeyaan: midka koowaad waa terminaal caalamiya, oo terminaalkeenu ku shaqeynaa waa terminaalkii hore, waanu qurxinay, wax badan baa laga qabtay, laakiin waxaynu soo gaarnay stagekii aynu u baahnayn terminaal caalamiya
oo isagana qorshihiisa waa oredi waan sii samaynay balaankiisu wuu dejisan yahay in imikun la bilaabo insha allah aanu qorshaha noogu jirto waxa kaloo ubaahanna madaalka arkaysay inuu 24 hours shaqeeyo oo lightinka imika noogu xidhan waa lighting emergency aan ugu talagalnay laakiin haddaan u baahnay inuu habeenkii shaqeeyo waxaan u baahanay leer caalamiya oo diyaaradaho dhan isku halayn karaan inaan ku samayno midda saddexaad ka dhiman waxa weeyaan waxa la yidhaah landing instrument system ama qalabka lagu dego ee diyaaradu ay ku degan waa qalab elektroniga oo towerka la dhigo sida nimka ay u degan waa sidii berigii horeba ay u degi jireen waa inuu inanka air traffic-ii la hadlo oo yidhaahdo hawadii halkaas ka dhacaysa sidaas ay u jihadaysa ka degaysa uu communication toos ah la sameeyo laakiin waxa jira imika madaarada ku yaalla qalab qoraal lagu gudbinayo kabtanka iyo mashiinka diyaaradda ay isku xirmayaan markaba oo macluumaadka inanku bixinayo macluumaad ka badan bixinaya marka diyaaradu markay ku yimaana waxay koranayaan weli waxaa isticmaalaysaan tii hore oolka ahayd madaarka berbera dowladdu waxay heshiis kula gashay kambani la yidhaah berbera international airport company oo wakiil ka sii ah kambani kaleoo imaaraatiya madaarkaas waxaa loo dhisaan garanaya inuu noqdo madaarka kaargooga ugu weyn geeska afrika inuu noqdo maadaama rakaabkeenu yar yahay oo hargeysa unuu ka degayo madaarka weyn qorsho kale loo helaa marka markii hore waa tii qolada imaaraadka heshiiska kula galay heshiiskiibuu madaxweynuhu bedelay waxaa laga dhigay inaynu wada isticmaalayno sidii jabuutiba madaarkeeda u wada isticmaasho inaynu wada isticmaalayno innaguna aynu dhinac ka faa'idaysanno iyaguna dhinac ka faa'idaysanayaan waana madaar weyn oo runtii labada ujeedaba loo isticmaali karayo 22-ka Noofambar sannadkan laba bilood iyo badi naga xiga ayuu qorshu yahay madaarkaas inuu furmo waxaanu partner la yahay dekada waxaa lagu bilaabi doonaa faleyda kaargooya waayo dekada alaabta kasoo degaysa marka isticmaalka dekadu kordho ethiopia kusoo xidhanto alaabaha qaar baan dhulka mari karayn oo degdeg loo doonaya marka waa in halkii laga qaadayo la helaa marka dekada horumarkeeda iyo madaarku dekad walba madaar agteeda waa inay yeelataa marka saasay qolada imaaraadkuna u daneynayeen insha allahu 22-ka Noofambarna waa la furayaa madaarada kale lokalka ah waxaanu rabnaa inay ugu soo horeyso madaarka ceerigaabo hadda waxaanu gacanta ku haynaa oo qandaraaskiisii la bixiyey madaarka boorama iyo madaarka ceerigaabo in la hayndaabo labada hayntaa markay dhammaadaan madaarka ugu soo horreeyeen doonayna inuu shaqeeyo oo diyaarad loo kala lagu bilaabo waa ceerigaabo haddii alla yidhaah xariirka wasaar wararka telefishinka Star Hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group